haweenka soo jeedo degmada ama deegaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay raadinayaan saamigooda ay ku yeelanayaan baarlamaanka baarlamaankaas oo mar dhaw la dhisay. Hadaba warbixintaasi waxa eegaya Aadan Geesay oo inooga soo diray warbixintaasi baydhabo. waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayshir jiraayid ku qabtay guud ahaan ururada haweenka ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirada haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya xubna ka socday ururka haweenka ee u dooda xuquuqda haweenka ee dhinaca siyaasadda ee Soomaaliyeed waxana shirkooda jiraayid ugu hadlayeen arrimo dhowr oo ay ka mid tahay in la hormariyo haweenka ku dhaqan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya isla markaana ay helaan saamiga ay ku lahaayeen baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la doonayo dhawaanta in la yagleelo ururka haweenka iyo waliba guud ahaan xubnaha ka socday ururka haweenka ee qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay muddooyinkii u dambeeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ay kulamo kula qaadanayeen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ayna kala wada hadlayeen sidii ay haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u heli lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba sidii loo dhiirigelin lahaa haweenkaasi ugu horeyn waxa shirka jaraa'id ka hadashay wasiirada haweenka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Faadima Cumar Abu waxa ayna faahfaahisay guud ahaan shirka jaraa'id iyo waxa uu ku saabsan yahay gabar dhahayso odagii ay hortaagan ma arkin hadday jirtana waxaan leenahay ana la soo noo soo sheegto si garab aan u siino sidoo kale gabdhaha musharaxiinta ee raba baarlamaanka ayagana waxaan rabnaa inay nala soo socodsiiyaan gabdhaha intay yihiin tiradooda haddii caqabad hortaagan tahay waxaan haysanaa gabdho kaloo garab ah kuwi gobolka anigoo wasiiradii ah madaxweynaha sidoo kale balan uu noo qaaday in oday walba loo yiri odaygii saddex xibnood haysta lagu qasbay inuu gabar kusoo daro sidoo kale in xitaa foomamkii lagu qoray odaygii saddex xibnood haysto hal xibin inay qasab ku tahay inuu gabar keeno hadduu saddex rag keeno in lagu celin doono ballantaas waana laga qaaday odayaasha dhaqankana insha allah waxaan ka rajaynaynaa inay ballantii ay nooga soo bixi doonaan geesta kale waxaa hadalla iska daba qaatay xubnihii ka socday ururka haweenka soomaaliyeed ee u dooda xuquuqda haweenka ee dhinaca siyaasadda iyo weliba ururka haweenka gobolka Bay madaxdooda ugu sarsareysa waxa ayna dhammaantood sheegeen in odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ahna kusimaha madaxweynaha ay ka ogolaadeen codsiyadii ay u gudbiyeen way la kulmeen may la raaysay odayaalka dhaqanka way la kulmeen kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka arrimaha gudaha way la kulmeen gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha degmada iyo qaybo kale oo ku mid ah wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya wayna ay sheegeenna may la raaysay inuu dareeran in la helo boqolkiiba labaatan constitutionka Koonfur Galbeed ka qornay awala unin hore un wadni garabaniin hayn eedan ka faraxsanna way ka dhawaayeen Baydhabo maanta waxaan iskugu nimid oo rabnaa inaan cod dheer ku dhahno gabdhaha degan gobolada Koonfur Galbeed inay helaan xuquuqdooda siyaasadeed maadaama uu socdo programka lagu dhisay baarlamaanka waxaan shalayna lagu haqiray golaha wasiirada oo xaqiiqdii aan laga seenin wixii aan ku lahayn maanta waxaan u fadhinaa meel walba waxay leedahay xeer dastuur ayay leedahay Koonfur Galbeed 120 ku qoran ka hor waxaan hubnaa oon ognahay baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed inay ugu badan yihiin dadka degan goboladan saddexda gobol ee Koonfur Galbeed markii la dhawaa dhinaca haweenka booshiin madaxweynaha la hadalnay Sharif Hassan Sheikh Aadan wayna aray inay la sansiiyo may raay 120 isigana ka dhawaada may baa Soomaaliya may raay haween shee meel kasi ka dulmiisan yima goboladan leeyma email kasi ka dulmiisana inuu gacmoos qabsana oo una mayl raayuse una danta haweenka guud mayl raay unu ku hadalno ni fayl ee dhibaatada unu noqosayta ayaal Aadan Xasan Cismaan Aadan Geesay TV-ga caalamiga Somali Cable Baydhabo.